وأروح هم بالليل يا ورين خبرتي يا حفيزك رسالة وكسر شقي طبيعة قرآن كان سياسة الديجان مهمة الديجان كلها راح هي وقتية ضمن بسبب الكاميرا ده الدنيا هي ديجان في أول حال فينا يا سامين تاعي كله يهين نرش بالعاد مجا هي حوارها حيوان كا كله وحلوه كمية يهين أما بدها كتران أما بره هالجوعانه خبرتي وهريسنا واقع هذا الشيء وأنا تكدو دي تونتان لتشريع دي لغي سوسمي يي مامن كبرين دادا يينا لتشريع دا سيوار دانو كبر كبنات ريو لبادا طول مامن كبرين دا خلاي حري ودو دانا عدل فري ستان داد كبوري ستان واشق مهيمة ديگان كو مهيمة ميلول لي هاي تاموران كتاقن مجرتو ين نروش الدون كو مانتا اي سامي ويكو يالا تاي عمالي دي الدون كو اسبدليسا دي خوغة هوا دي نقص على iy deegaankii xaalufinta dhirta durjoogtiyo dabar qaysa Soomaaliya marka waxa ka mid tahay wadamada aad saameynta ugu weyn ay ku yaratay isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo xaalufinay waxa isla ilaa 77-kii oo ah waqtigii dagaaladu ay Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mareen dagaaladaasi waxay keeneen in ay xaalufin inay duur joogti dabar qodoba qabay laga bilaabo xilliyada waa soo socdeen duur joogta dabar goynta iyo xaalufinta deegaanka 30 sanadood COVID-19 iyo intii ka dambeysay waayo deegaanka waa la maamulaa abaaraha waa la maamulaa daadadka fataha iyo wabiyada fataha waa la maamulaa marka burburkii dowladnimadu markay meeshii ka baxday waxa keentay deegaankii cid dar yeeshay inuu waayo baaha iyo waxyaabaha la soo dhoofinayo deegaanka lagu sii deynayo dhirtiyo la xaalufinayo oo tabar laga shilanayo energy halka hadii siyaasad iyo dawlad doorki dawladda iyo shacabka iyo shirkadihii kala loo shaqeynayo la heli karo tabar lagu ilaaliyo ama alternative energy waxa jiraan sida ama hal noqoto qoraxda tabarta laga dhaliyo gaasta la shito waxyaabahaas oo dhan oo qoysaskii dhirta xaalufinaya energy-ga ka dhiganaya caafimaad ahaan uga fiican dhirta hadii ay jirto xoolihiina waa noolaanaya seerayaashii ayaa la helayaa dowladdu maamusho dalag ka soo baxo biyihii oo la maamulo oo la qabto oo bilicdii deegaankii quruxdeedii ay ka soo baxdo baddii oo laga ilaaliyo wasakhowga iyo bacaha iyo waxyaabaha baddiiba dhalan rogay haddaad waa aragteen dunida marka laga sheekeynayo badaha caagadaha faraha badan ee aynu ku tuurano intaynu ka cabno biyaha iyo bacaha waxay isugu shubanayaan badii dabadeedna xeebta iyo inta sokeysee dalka soo xigtaaba waxay noqonaysaa wada caaga wada daasad wada bac xaalufintii dhir haddaanu jirin dhulkii aragti ma yeelanayo qofka noloshiisa iyo korriinkiisa iyo fikirkiisa deegaanka uu ku nool yahay siduu sikariya sheegay qayb weyn bay ka tahay askariin sidaad u fikiraysa haddii deegaan caafimaad leh hawo nadiifa aad neefsato maskax ahaanna waad u koraysaa jir ahaanna waad caafimaad qabaysaa aragtidaad iyo fikirkaagu waa wanaagsanaanay laakiin meelaan ishiba qabanahay haddaad ku nooshahay saameyn caafimaad iyo mid nololeed oo way kugu yeelanaysaa marka deegaanku waa ahmiyadda koobaad ee nolosha cimilada adduunka isbedelaysa oo ay sabab u yihiin dowladaha xoogga waaweyn dikhowga ay hawada ku sii daayaan waa runtii dunida saddexaad wadamada lagu tirayaa magdhow iyo inay dhaqaale culus bixiyaan wadamada waaweyni baa la weydiistay waana wax ay xaq u leeyihiin dunida soo saddexaad ama soo koraysa lagu tilmaamo deegaankii maadaama iyo biyaaddii la wada leeyahay saameyn ay isku yeelanayso in siyaasad laga yeesho siyaasad dal iyo mid adduunba laga wada yeesho marka maanta siyaasadda ilaalinta deegaanka oo ay shuruucdii ka farcamayeen barbar socdaan oo iyagana la soo gudbin doono iyo siyaasadda isbeddelka cimilada adduunka soomaaliya maxaa weeyaan shuruucda ay ka leedahay maxay tahay maxay noqonaysaa task force-ka ama koox-hawleedka ay tahay wasaaradaha khusayso beerihii xoolihii kalluumaysiga dhekadaha maxaan ku dhahay wasaaradaha ay khusayseen ku shaqada leh oo dhan inay task force ama kulan hawleed golaha shacab dejinta labada aqalba doorka ay ku leeyihiin bulshada rayidka iyo jaamacadaha oo cilmi baarisa ka sameynaya iyo qolyaha tinta fikirka dhaliya sidee deegaankeena lagu ilaaliyaa sideebaynu ummad jirta u ahaana sideebu biyaheenna markasta ina
هذه الربدانة فتحات دوبية ذكرين عيه يو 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 دون فانو دلقي حولي هي دكتي ببعضين عيه هذه أبارة دعنا إذا نمر لبعض بحيون تكدرنا عيه أو علي اسم قاردي كسو كردي سين علي اسم قاردي كوغير عالما سين نروش ميقا يبارها تالا أي أطاقير تنروش مقاردي واسكو حريه وحلوك اللي يفسدو ديگان بلعلا لولا حالو وغوض الشقيمة مركا ما هون حفيز كريز وسارة كبيرة هي وسارة ده هاي قصي صوتا كل شذا رجيت كا يشعوينا هالصومارية كوا حوت على الشقة عروسوا ده كان كنا نقص ركعنا أنو يستعمل إلى ريتيس هالرجال يا خبرة ما أنت يسوي تمت كنتي مركب مسكح على ترسان وشام عادي كل شذا رجيت كا قوي هذا ده كل دواني وسارة ده كل دوما إن الله نحسان دوكيمنتي شريس أو سياسة deegan keenna ka tuxumaysa iyo shuruucda tahay inay barbar socdaan oo lagahay in xafiiska iyo khubarada ka shaqeeya sababka xanta ku hayaan ay ka soo baxdo mar dhawna anaga gudiyahan iyo wasiirada iyo gudiyada golaha wasiirada kala duwan iyo wasaaradaha ku seesaaba waa dib u sii naqshi doonaa inta aynaan golaha shacabka iyo hay'adaha shacabka inta ugu gudbin waa mahadsantihiin shirku waa inoo furan yahay guul baan loo rajeynayaa oo mahadsantihiin.